مجالات هركيسا وحاشر جرايد كوكب تاي ان كابتن طبعا حتبان او كسو جدا كولا هاتيغان كم مجالات كبيري وحنا مدن ياشا سيشيغان ان اي وسارة دار مها كودها سومالي لان او كود بنيان موشن كاردانا ما يري كم مجالات كبيري او اي كو ايديين انو مددي او هاجي كولا هاتيغان كاسي ويدها كريدي واسداي هذا الكود ديغاني مانتا halkan aanu ku cadeynayna in la gudbinayo mooshinkii golaha ee lagu yeen maayirka taasoo aanu hadii la hayda ama barto wixii ka dambeeya aanu gudbin doono wasaaradda arrimaha gudaha halkaasoo ay imika ay ku saxan yihiin 12 xildhibaan barina aanu sugeyno in 15 xildhibaan aanu ku gudbino aan u gudbino bar saabka gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha taas oo aanu filayno in waajibaadka ay wasaaraddu ka qaadan doonto aanu aad niyadna u rajaynayno inay ka qaadan doonto oo ay qiimeyn doonto 15 xildhibaan ee meel maanta wada taagan ay qiimeyn doonto ee aanay qiimeynin hal shakhsi kaasoo aanu ku soo ognay qodobo aad iyo aad uu wada hareer maray hadday qabyaalo tahay haddii ay tahay hantilumis haddii ay tahay waajib gudala'aankii golaha haddii aan guud ahaan uga hadlo musuqmaasuqa iyo boobka iyo ku takrifalka hantida ummadda uu ku hayo iyo weliba ku tumashada shuruucda xeer hoosaadka golaha ayaan ugu kaliiftay in aanu maadaama aanu bulshada dadkii xildhibaanadii ka wakiilka ahaa u soo doortay aanu nahay waxaan u adkaysan weynay in maxay ahayde waxqabadkii iyo wax ka qabashadii baahiyaadkii bulshada waxa weeyaan wixii wax lagaga qaban lahaa uu noqday wax la musuqmaasuqay maamul xumada iyo ku tagrifalka ummadda ee uu ku sameynayo ameerka gabiley marka taas haddii aan ahayn maxay ahayday waxa aan kala mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka ee mooshinka ka dhanka ameerka keenay baan ka mid ahay waanan ku taageersanahay mooshinka aad weydiisay waxaan ahay ninkii aanu ugu horsay ahay wuuna jiraa hal qodob baan leeyahay xildhibaanka igu horreeyay biyaha ka hadlay horta waxaa jirta haddii dowladnimadii shaqeynayso maareeyaha wakaaladda biyaha waxaa magacaabi kara madaxweyne ya haddii ayna dowladnimo shaqeynayna oo reernimo lagu magacaabanayana dee suldaan baa wax magacaaba warqadii waan saxeynay insha allah waa gudbin doonaa aan sida sharciga waafaqsan waa gudbin doonaa wasaaradda iyo hay-adaha qorshaysan waa gudbinnaa insha allah soo gudhaqsaa badan war baa naga soo bixi doonaa hadduu ilaahay ilaaha waxaa uu jiraa xildhibaanadu dee in badan baa saxeixday marka insha allahu tacaala waa loo gudbin doonaa wasaaradda dooyinkii u dambeeyey somalilan waxaa soo badanayay xildhibaanada golayaasha deegaanka ee doonaya inay xilka ka tuuraan maayiradooda batri koosaar maxamuud telefishanka star hargeysa